xawalada maalsam waana xawalad degdeg iyo amaan leh oo meel kasta oo aad joogtaan ehledina gaarsiinaysa lacagtaadu dirtaan ballanteenuna waa maalsam.sc waa xawalada maalsam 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 meel kasta oo aad joogtaan bidigtiina maalsam ayaa taagan waxay raxmaan raxmiin nabaday dhageystayaal meel kasto daafaha adduunka aad naga dhageysanaysaan waa barnaamijkeenii toddobaadka iyo arrimaha bulshada oo nagala qayb qaadan doona brofeser maxamed cali sheekh cabdi brofeser waxaad ku soo dhowaataa radio soomaali weyn xaruntiisa magaalada gutenberg ugu horeyn waxaad nooga warbixisaa asal institute of agriculture bismillaahi raxmaan raxiim waan dhowahay nimco asal institute of agriculture waa machad soomaaliyeed oo ka shaqeeya horumarinta beeraha soomaaliya waxaa la asaasay 2019 waxaana lagu asaasay magaalada muqdisho waxaana asaasay isla aniga wuxuuna fikirkiisa igu dhashay intii aan ahaa hormuudka kuliyadda beeraha jaamacadda banaadir machadka sababta loo asaasay ama ujeedooyinka loo asaasay waa laba arrimo oo aad iyo aad u waaweyn tan hore waa inuu taageero ama kaalmeeyo horumarinta beeraha dalka hadduu alla yidhaahdo arrinta labaad inuu abaabulo tababaro gaar ah oo dadka xirfadleyda beeraha oo dalka inuu siiyo markaa ma arday gaar ood u bilowdeen baa jira ood magacowdeen ood collegekan u bilowdeen horta machadka ma aha machad oo ardayda beeraha barata keliya wax u qabta waxaan wax u qabanaa beeraleyda hadday ahaa lahaayeen kuwa waaweyn iyo kuwa yaryarka dadka ka shaqeeya ganacsiga beergashiga iyo dadka kale oo sida dadban ugu lug leh horumarinta beeraha arday ahaan waxaan tababaro iyo siinaa siminaaro iyo casharaba siinaa ardayda dhigata kulliyadaha kala duwan kuliyadaha beeraha ee jaamacadaha kala duwan waan gartay koorsooyinkiina waxa ku kooban yahay muqdisho iyo shabeellada dhexe maxaa sababay in aad meelahaasoo keliya aad ka xulataan ood degmooyinka kale ee soomaaliya waxaan filaya waxaad aragteen qorshaha tababarka gaagaaban ee machadka bilaha agosto iyo sebtembar sanadkan kuwaasoo ku kooban sida jadwal ku qoran magaalooyinka balcad iyo jowhar iyo xamar laakiin waxaa ka horreeyey tababaro kale oo aan ku qabannay afgooye wixii ka horreeyey bishii agosto marka saas qorsheheedu yahay marba waxaan wax ku qaban doonaa insha allahu tacaala meeshii aan isniraahno baahi oo weyn ayaa ka jirta marka kuma koobna meelaha ku qoran jadwalka agosto iyo sebtembar keliya iyada taaqudhigeeda ma ku tala jirtaan inaa aad sii ballaadhisaan oo gobollada soomaaliya aad ku sii baahisaan waa qorsheheenna noo degsan inaan sii ballaarinno meelaha aan wax ka geysanno kaalmooyinka aan ka geysanno siiba dhinaca tababarada iyo shaqooyinka baraatikada waana noogu jirtaa qorshaha inaan wadanka oo dhan aan gaarno haduu alla yidhahdo waa tahay brofeser bal annaga iyo dhagaystayaasheeda waxaad naga qancisaa bal korsooyinku waxay ku saabsan yihiin iyo waxay ka kooban yihiin korsooyinka labadaba markaad fiiriso dhinaca beeraha waxaa xoogga la saaraa ama uu ku kooban yahay in general tacabka dalagga iyo badbaadada dalagga marka tacabka dalagga waa qayb weyn oo ka mid ah horumarinta iyo wax soo saarka beeraha laakiin haddaynan jirin dhinaca badbaadada haddaynan jirin oo ah la dagaalanka duliinnada ay ka mid yihiin cayayaanada ay ka mid yihiin maxaa la yihahdaa shimbiraha ay ka mid yihiin maxaa la yihahdaa xayawaanaadka kale ee dhiba beeraha dhiba ay ka mid yihiin cowska uu ka mid yahay haddaan wax laga qaban wax soo saarka beeraha ama dhinaca productionka wax oo taya ah ama natiijaha uu yeelanayo male marka annaga hadda koorsooyinka example ahaan haddaan kuu soo qaado oo aan dejinay hadda agosto iyo sebtembar oo aan degmooyinka balcad iyo jowhar iyo xamar ugu talagalnay ama muqdisho ugu talagalnay waxay isugu jiraan tababaro la xiriira habsami u isticmaalka ama u adeegsiga sumaha beeraha taas oo dhibaato weyn oo waddanka guud ahaan ka taagan tahay sida loo adeegsado sumaha beeraha waxaa ka mid ah sida loo kaydiyo waxyaabaha beeraha ka soo baxa sida loo kaydiyo waa arrin kale oo iyadan muhiima waxay ka mid tahay tababaradeena ka mid tahay
waxa ayaamahan dambe xoogga la saaraa oo siiba degmada Jowhar horumarinta bariiska oo runtii muddo dib u dhac weyn uu ku yimid arrintaasna xoog ayaan saaray waa qayb ka mid ah inkastoo dalag muhiim aad iyo aad muhiim u yahay waddanku yahay waa qayb ka mid ah tababarada hadda aan rabno inaan bixino hadduu alla yiraahdo professor waxaynu ognahay maadaama aad ku takhasustay cilmiga beeraha waxaynu ognahay in uu dalagii Soomaaliya iyo gobollo badan oo Afrika ka mid ahba haddaynu ka hadalno khaasatan Soomaaliya inuu saameyn ballaaran ku yeeshay ayaxa baliyada taaqudhigeeda sideebay beeralaydiina maadaama aanay ahaysan awood badan oo iskaga celiyaan dawladduna in badan ay la tacaashay haddana aanay halkii ambeheerkii laga filayay aanay gaarin qudhigeeda sidee baa bal arrinka qudhigeeda maxaad kula talin lahayd ummadda Soomaaliyeed horta waxaa jira wax la yiraahdo early warning system oo ah waxyaabaha intayna dhicin ka hor in digniintooda la helo waxaa muhiima marka in marka ugu horeysaba haddii ahaan lahaayeen ama ayax ahaan lahaa ama ahaan lahaayeen maxaa la yiraahdaa fatahaado ahaan lahaayeen ama dhibaatooyin kale ahaalayn waa in la helaa wax early warning system digniin hore in la helo taas waxay keenaysaa marka in ay yaraato ama laga sii gaashaanto dhibaatooyinkii ay keeni lahaayeen waxyaabahaas haddii aan si hoose ugu soo noqdo ayaxa wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ama pestiska siiba insect pest oo muhiim u ahaa in mar kastaba maadaama annaga dhinac aan degannahay Soomaaliya markaa fiiriso waxyaabaha uu meelaha ugu yimaado waxaa ka mid a badanaa jasiiradda carabta siiba qeybaha hoose oo Yemen iyo dhulkaas uu kasoo gudbaa baddacas uu kasoo gudbaa marka waxaa muhiima in dadka wacyigooda kor loo qaado aynan ahayn in markay wax dhacaan kaliya la sameeyo waxyaabada la qaado already dhibaatada ku gaari lahayd waa ku gaartay laakiin waxaan kula talin lahaa in marka hore early warning system adag oo joogta ah la sameeyo isla markaasna kor loo qaado wacyiga bulshada kor loo qaado arrimahaas la xidhiidha waa hagaag haddii aan hore su-aalaheena ugu sii soconno yaa idinka caawinaya koorsooyinkan idin qabsooma horta koorsooyinkan aan soo qornay ama aan qabanno waxaanu qabannaa qeybaha kala duwan ku howlan beeraha haddii aan lahayn beeraley haddii aan lahayn arday haddii aan lahayn dadka ka ganacsada waxyaabaha beergashiga sida abuurka iyo waxaa la yiraahdaa sumaha iyo waxyaabaha lamida cid hadda oo hay-ad ah oo annaga aan toos ugu xirannahay ma jirto machadkuna waa machad private ah laakiin waxaa aad iyo aad ugu xirannahay kambaniyada ka shaqeeya beergashiga oo keena xamar muqdisho keena waxyaabaha beeraha ay u baahan yihiin ay ka mid yihiin sumaha iyo abuurka iyo qalabka beeraha looga shaqeeyo waxayna naga caawinaan markaan rabno inaan tababaro qabanno waxyaabaha dadka in lagu tababaro oo in la tuso loo baahan yahay ka mid yihiin sumihii ka mid yihiin sambalayna siiyaan waxay kalena siiyaan sambalo abuurkeena siiyaan iyo waxyaabaha kale oo muhiimka oo basturada ku saabsan productskaas marka ma jiro hay-ad oo ama ha ahaato kuwa qaramada midoobay ama ha ahaato international NGOs ama local NGOs waxna caawina annaga hadda ilaa hadda aan xiriir leena oo wada shaqeyn naga dhexaysa ma jirto laakiin kambaniyada soo ka shaqeeya ganacsiga beeraha kuwaasaa xiriir fiican naga dhexeeya aanu isdhexgalnay runtiina aad iyo aad uga faa'iideen tababaradeena iyagana runti xiriirkoodana aad iyo aad uga faa'iideen okay intaa idina caawisa mooyaane hay-adaha kooban ee aad noo sheegtay caawimadeen siisay mooyaane ma jiraan qaar kale oo si khaasa uga shaqeeya Soomaaliya idinkana gacan idinka siiya amba aad idinku ula tagteen si ay idinka caawiyaan arrinkan ma annaga ilaa hadda waxaan xiriir la leenahay saan ku sheegay kambaniyada ka shaqeeya beeraha oo Soomaalidu leedahay ilaa hadda hay-ado ka shaqeeya beeraha haddii ahaan lahaayeen saan hor u soo sheegay kuwa caalamiga ama kuwa UN-ka ama kuwa localka waxaa naga xiriir naga dhexeeya hadda waan wada shaqeynaa ilaa hadda mashaariicna dhex mareenna ma jiraan annaguna waxaan jecelnahayba sideenaba in aan ku dadaalo in aan maaragtay awooddeenna iyo wixii aan heli karno aan macadkiina ku horumarin waa hagaag professor maxaa mustaqbalka maxaa idinka qorshaysan in aad halkee gaadhaan heer intee la-eg wallaahi marka aad fiiriso waxyaabaha ay beeraha waddanka u baahan yihiin waa waxyaaba ballaaran waxaan ku bilownay annaga in dadka marka hore tababaro la siiyo kuwa theory ah iyo kuwa practical la siiyo waxaa kaloo ka maqan oo aan ku fakarayna inaan kusoo kordhino service inaan kusoo kordhino waxaa ka mid a tusaal ahaan inaan keenno shaybaaro kala duwan sida kan ciidda lagu baaro kan lagu baaro dulinnada mid lagu baaro cudurrada waxyaabahaasoo dhanna waa wax aan ku fakarayno inaan mustaqbalka dhow keenno hadduu ilaah yiraahdo waana baahi jirta
runtii aad iyo aad waddanka loogu baahan yahay markaan si dhaba u baahan. Waa tahay, waxaynu soo gaarnay barnaamijkeena guntiya gabagabadii. Haddaa aan su-aasheeda u dambeeya aan ku weydiiyo professor, bal ugu dambeyn maxaad ku odhan lahayd beeraleyda Soomaaliyeed, aad tala aad siin lahayd? Waxaa la yidhaahdaa waddan dii la yidhaahdo wuu burburay, waxaa la yidhaahdaa wuxuu ka burburay dhinaca beeraha. Waa tahay, intaasina waxay noogu eg barnaamijkeenii toddobaadkii arrimaha bulshada oonu warbixin kooban u naga siinayay professor maxamed cali sheekh cabdi oo ku sugan muqdisho. Tan iyo dib intaan kulmi doono waa anigo nimca sagal xaajiya, halkaad nagala socotaana waa radio soomaali weyn xaruntiisa magaalada Gutenberg. Abur ne terhi am palne.